بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ما هذا سكال تبارك وتعالى ومضن سكال كل شكرنا إنا نعم كيسا أن لا تركوا بكرين فراه بضن. الله تبارك وتعالى وين أبو ري سقى الدنيا دينا كياني الدنيا دينا سقى دسي وحا إنو دحدة دقون الله هاي إنو باهن هاي نسقى إنو دقاي كدب نوا إنا ديري دونا وقت بينو لنا هاي كدب نوا إنا صوصاري دونا وروح البابال كيسا يحساب تيسا لمرين دونا سيد الله القرآن كم يلبضنا كم يدينا وش شاقي مراحي الشاكة للدوان المرين نو إلا أما الروح وچندا كل ما هذا وچندا قالو أما والعياذ بالله نار تحق هذا وحال كيسو كل ما هذا الصعدال يصفر دير بين كتشرنا صعدالك هي صفر كاسين وحوبة هي صحي إلهي تبارك وتعالى أدوين أبو ري أدو مدي سإنت أو دورتي وينو قدري إلهي دور الشدي سنوحا لقو قرتا هي إنو كتعليا هي حولنا لقو مقرتو كرسي هي تشغنا لقو مقرتو جاه إيو عرورنا لغو مقرتو بل سوحا لغو قرتا إن إلهي كتعليه كدورتي إنو الله تبارك وتعالى وكاردغو روح دين له مسلم أه وألي يقانه وضريق إلهي كتوصا إنو إلهي كاردغو تبارك وتعالى الله دو إن أبو ري وحو إنو أبو ري وشيد مهم أه أول الدون يو إن إنه حقيقة إنه وشدة داس إنه وحوي مدو إله كوشة آيات القرآن كا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إنس جا إيه جن جا أمانا أبو رب الله يلي إنه يعبدان موي ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إله رزق إنه جمر ربه إن أنقودنا إنه ما أبورن سجا هي أقود كان بحياة أدوم دي سنة إرساقه إنه ما باهنا لكن إنه قاو باهن وإنه أبو رينا نعبدنا وأن سجر اللي قلين تيزا قد داله اللي بانته إنه نوحي كتشرته إنه إنه حقيقي إنه أجدد إلي إنه أبو ري مروال بو روحه كد داله إنه إلهي عبادة ديسا حقيقي وحن نقول يا روح أدوني آخر بكل بانه روح وحو نقونا يا نول المعان وقيمة بدل أدونك كون أولادة آخرنا متكسي في عمكو هلا سيد إلهي قرآن كريم كينو شاقي من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة روحي عمل وناكسنو إلهي تعليا هاي سمية الصغر رميسنو مؤمنة ألا وحو ليه وحان نولينينا نول الوناكسن آخرنا وحو سميني وحو أغفي عن بلغو أبال مريني مركا الدون كان والليباني آخرنا والليباني ما حيكو تمادا إيماني عمل صالح وشيددي لغو أبو رئينا ده حقي جسو نلوش هذا إنه نقطة هدف كي وشيدد أتكال ده نلوش إنه نقطة ربي قال رالي قلي الله محوكو دري محوكا الربا محاد كل ليباني محوكوه كقولي هاي arintaasi inay nolosheenu ay halkaasi wajiga saarta loo baahan yahay oo aynan khaldamin inaynu ku dadaalo waajibaadka Ilaahay ina saaray waajib wuxuu ka saaran yahay rabbiga xaqiisa inaad gudato adoontiisi ba tahay isaga ku abuurtay isaga ku irsaaqaya isaga caafimaad ku siiyay isaga caruurta ku siiyay isaga ku dili doona
isaga kusoo nooleyn doona, isaga ku abaalmarin doona. Allaha tabaaraka watacaala gacanta kugu haya oo aadan awaamirtiisa kawniga khilaafi karin. Allaha tabaaraka watacaala xaqiisa inaad gudato. Xaqu muxuu yahay ugu leeyahay? Nabigeena qeexay sala allahu calayhi waalihi wasalam, atadruuna ma atadri ma xaqu llah cala alcibaad wama xaqu alcibaadi cala allah. Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, buu nabigu sal alayhi wasalam. Xaqa alle addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan keligii oo inay cibaadadiisa cidna la wadaajin, inay keligii ku xidhmaan, keligii baryaan, keligii u tukadaan, keligii kaalmo weydiistaan, keligii tala saartaan, keligii u khushuucaan, keligii ka cabsadaan, inay keligii caabudaan ayaa waxay tahay ujeeddada ilaahay u abuuray tabaaraka watacaala. Mar walba ruuxu ujeeddada iyo xaqa ilaahay u xaqiijiyana ilaahay agtii sharaf buu ku yeelanayaa. Addoonnimadu marna waa dullinimo, marna waa sharaf. inaad addoon ilaahay abuurtay addoon u noqoto waa dullinimo, inaad allihii ku abuurtay addoon u noqotona waa sharaf. Saas daradeed baa nabigeenna sallallahu calayhi wa aalihi wasalam markuu alla ammaanayo wuxuu ku ammaanaa addoonnimo, lana ilaahay keligii buu addoon u ahaa. Makhluuq kaloo addoonsaday ma jiro adiga. Laakiin haddii makhluuqaadkaad addoon u noqoto, boqor baa ku addoonsaday, madaxweynaa ku addoonsaday, wadaad baa ku addoonsadood amarkiisa yeeshay, geed baa ku addoonsaday, naftaadiiyo shahwadaada ku addoonsatay, shaydaan baa ku addoonsaday, adduunyadana ku addoonsatay, kulligood way addoonsadaan. Bini aadamka kulli way addoonsadaan, sida nabigeenu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, tacisa cabdu diinaar wa dirham. Ruux baa shilinka iyo xoolaha addoon u ah, ruux baa shaytaanka addoon u ah, ruux baa kursiga addoon u ah. Bini aadamkii qaar badani iyagaa is addoonsanaya. Ruuxa waxaasoo dhan marka ka xorooba oo isagii allihii aan loo dhaxaynin oo alle keligii caabudaya, wixii alle ka soo hadhayna u arka addoommo inay yihiin, sharaf waay, xirnimo waay, karaamo waay. inaan marka xaqiijino ilaahay cibaadadiisa, tawxiidka, barashada diinta, cibaada muxuu ahaa gudashada waajibaadka, salaada ugu horeyso, dad xoolo leedahay zakada ka bixiso, soonka bisha ramadaan muxuu ahay haddii aad xoolo leedahay sidoo kale inaad soo xajido, tiirarka islaamka inaad istaajiso oo diintaadu ay ku dhisan tahay, diinta waajibaadkeeda inaad qaadato, sidii shalay baan sheegaynay. Sidoo kale xuquuqda alle markaad gudato inaad xuquuqda addoommadana gudato. Addoommadu xuquuq bay leeyihiin oo isku leeyihiin. Yacni waxa weeye, haddii waalidku xaq buu leeyahay, labada ku dhashay xaq bay leeyihiin, bal xaqa ay labada waalid leeyihiin xaqa ilaahay baa lagu xijiyaa qur-aanka kariimka ah, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid in ixsaan loo sameeyo oo baari loo noqdo, allah tabaaraka watacaala wuxuu ku xijiyaa xaqiisa oo xuquuqda ugu weyn. Marka labadii waalid baa xaq leh in la ilaaliyo, way xaqooda. waxaa xaq leh labadii gurigu ka dhexeeya isqabay. Ninku xuquuq buu ku leeyahay xaaskiisa, xaaskuna xuquuq bay leedahay. Waa tii shalay aynu muxaadarada kaga hadlaynay iyadana. Waxaa xaq leh deriskaaga oo nabigu sallallahu calayhi wasalam tilmaamay, ruuxii aan deriskiisu sharkiisa iyo dhibkiisa ka nabadgelin inuu ahlu naar yahay. Nabiga waxaa loo sheegay sallallahu calayhi wasalam, haweeney aad loo ammaanay oo cibaado badan, salaad badan, soon badan lagu ammaanay, laakiin deriska u daran, nabigu wuxuu waa ahlu naar. Mid kaleetana salaad badan iyo soon badan laguma sheegin, laakiin deriskay u roon tahay, waa ahlu janna, buu nabigu sallallahu calayhi wasalam. Marka deriskaaga in ay dhibkaaga ka nabadgalaan, mujtamaca aad la nooshahay inaad anfacda mooyaa inaad dhibkaaga ka ceshato.
مجتمع أنفع، خير الناس أنفعهم للناس، تدك وحاو خير بدن روح بني آدم كي مخلوق أو نفع بدن خلقي أن أنفع كلية بني آدم كميه نوله ورنا أنفع كرت إسكودي، لأن وحوي الدين تينو والدين سيدا دابا كوصل يسم بني آدم كإن لها جاتشيو نفتي سنة لها جاتشيو خلقي أنا لو هجاتشيو إلهي روحو قال النبي صلى الله عليه وسلم أوي له هذا هواني شير كذا حمان كسمين شرتو زيني سن شرتي أيا وحي صومرتي أي أومن أو عيل كركي سجوغا أو ضعدا يعني قيان كعيل كبنان كيسا ليف ليف يو عيل كيبي قشي بيي أصور دامسي وي ورابسي إلهي بقى وشكري وقونا الدمداف ولو في رسالة وناك زانية ده ودنوب تمد وحن كجرتي أي أي ورابسي بإلهي وقونا الدمداف حوينينا بصد أي حداي بنار كوكش سيدنا نبي الشيخ صلى الله عليه وسلم بصد أي حداي بصد وحمينا سينين منعين سيدين سيد وحرات ستو قاتشي أرد ماتي إلهي بقى وعذابي هدي حيواناتك إحسان هدي الله سمعينا كان لغوغة ليو هدي دبات اللغة يستنى النار لغوغة ليو بني آدم كي كورن مركا وحوي مخلوقا يا خلقيا إنا دوناك أسميسو درسكاك أروناتو يعني مجتمع الله نوشا هاي وناك آجي إني كاران حمان تادن أتكا أشتو يعني وحا أغير النبي قلت الماء صلى الله عليه وسلم وحوي هدادا وحبت ترينين لبكا هلغا نبت قلو لبكا هلغا نبت قلو تاسا صدقة كوة نفتا هذا دو صدقين إسا هذا إسكو صدقي سنه مركا وإنا نغطو روح بني آدم خلقنا أرون حقوق ربنا قدني نبي قال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن إلهي كبق ميلت شو كتب حق إلهي قدو هذه آد قلدنتو حق إلهي آد ميلك قد عضو أما حقوق ذي آدمها إي مخلوق آد ميلك قد عضنا وناك سميه و إلهي أصول نقو و خلطك صح مخلوق إيو إنت إلهي أبورتين وناك كل نقن و مبادي نلوش إن هدين نقاض النو وحبادان رنتي وناك بدن كسو كردي سيداس دلادت إلهي حقي سنة كد دالة حقوق دا آدمها إسكا إلهالية حقوق دا آدمها هداد قشو و الظلمي آد قشو وآددك أفكاكي أدنكا كأنما تقلي ويان وحاد أغانيسا وحال لغلسو قيا ومحكمة دا إله بل إسكبر نافي وحال غيا با إن عقوبته أين آخر أضاهين سودك دكتو سواس تراديد با نبي قال نوحو رسول الله عليه وسلم لابد دنبي نفسي قودي عقوبته ضمن داهدو الدنيا دا يوسو دكتا آخرانا كيدوي يدو آخر اللقو كايدين ايو يهدنا أدونك عقوبة دوسو دقديسة لبدأ دمي النبي وحر صلى الله عليه وسلم قطيع البغي وقطيعة الرحم قرد الرضا يددك الله ماكو أفكاقي أدين كاك إن أددك النباه تيسو كقرد الرات كحد قدبت يا آخر اللقو لسو كمايو إنت آذان لمنين أياد مده هذا قوصني طلو معافيمات كاغا لغالي دونا معرورتا لغالي دونا مدينتا لغالي دونا حقيا لغالي دونا الله أعلم إلهي باق قرن يقابكو كاغا أور قوصنا لكن مركات قرد الردادو بضطو وحادو غاني سوالو قوصو مقيني دد بدن باردي بان لكن مين لغا قاري انقرنين وحادو غاتا إلهي أكتيس وحلوما يمتشرو ويسود دك دك مرك قرد الرداد يا حد قدبك قدبك الله بعد نوح قرابة جويسني ما ذوه السجن أن داهن هذا دا قرابة جويسته وأهل كاجي حكت هذه أن جويسه ووحد كل أنتو هذا وح كسينين وذن حريرينين أيضا عقوبة هذا ما ضاهدو ويسود دقدقي يا كليجي نوله هذا نقط كليجي حنه وأن قرابي أهل أقونين أيضا ويسود دقدقي سيداس لا ديت
waa inaan gartarada iska ilaalino. Waxyaalaha la ii sheegay waxaa ka mid ah magaaladan Eldoret in dumarka dhexdooda marmarka qaarkood xasaasiyaad intay maraan in dowladda la isku dacweeyo oo booliska laisu isticmaalo oo laisxidxidho oo dhici karta in laismusaafuriyo oo dhibaato laisu geysto. waxaad ogaanaysaa allah tabaaraka wa tacaala kownkan abuurtay ilbidhiqsi wax kaaga qaban karaya waa kaa koreeya. haddaad maanta fakatana berri fakan mayse, haddaad maanta nabad gashana berri nabadgeli mayse. ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa nabadgeli, ilaahay makhluuqiisa nabadgeli. haddaadan waxba ku biirinin, waxba ku taraynin, dadku hakaa nabadgalaan. afkaaga iyo adinkaaga xanta ka daa, cayda ka daa, aflagaadada ka daa, jaajuusnimada ka daa, dabagalka ka daa, xadgudubka ka daa. ilaahay baa addoommadiisa ilaashanaya, khaasatan dadkan aada dhibka u geysanaysa hadday dad muslimiinoo tukanaya yihiin. somogin dadka mu'miniinta ilaahay baa difaaca. ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ilaahay baa difaacooda u taagan. adiga marka isku taataabo dad ilaahay ilaashanayo. nebigu wuxuu yihi sal alayh wasalam, ruuxii salaada subax tukada fahuwa fii dimmat illah. salaada subax ruux muslimoo tukaday, rag iyo dumar ku doona ha ahaado, ilaahay magantiisa waay. ilaahay uusan magantiisa idinka dalbin. adiga ruuxa maganta ku ah, soomaalida waa la yaqaanaa dhaqankeeni, ruuxa maganta u hee qabiilka ku dhex jira magantae dhex degan, haddii loo gacan dhaafo waa laysku baabi'i jiray. maxaa u malaynaysaa magan ilaahay inaad u gacan dhaafto? markaad ilaahay magantiisa u gacan dhaafto ka waran. dadka mu'miniinta ilaahay u cibaadaysanaya tukanaya ilaahay rumaysan waa dad awliye ilaahay waay, sida ilaahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay, alaa ina awliyaa allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, yayihiin alladiina aamanuu wakaanuu yattaquun. ruux kastoo ilaahay rumaysan allana ka baqa oo xuquuqda ilaahay guta waa weli ilaahay. weli ilaahay markaad isku taabatana alla wuxuu yidhi man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. weli awliyadayda ka mida waa muumin cibaadaysta waay, ruuxii colaad u qaada la dagaalama dhib u geysta dagaal baan ku iclaamiyey ha ku talagalo. ilaahay miyaad iska celin kartaa? yaa war ilaahay yaa ubax dhigi kara dagaalkiisa? ma jiro. aynu tartiibsanno addoommada aan nabadgelinno, innagu aan isnabadgelinno, aan kala nabadgallo, khalqiga aan nabadgelinno, dadka inala nool aynu wanaag iyo ixsaan iyo samafal aynu u samayno, wixii dhibaatadeenna aan ka ceshanno. arrintaasi waa arrin laga maarmaan ah. qodobka kale doonaya inaad xusuusiyo wuxuu yahay, markay haweenayda gabadha muslimada ah waa inay dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba ka duwan tahay midda gaasha ah. muslim baan ahay maxay tahay macnaheedu? muslimad baan tahay yaan ahay macnaheedu muxuu yahay? hogaansanaan ahay waay. alislaam huwa alistislaam waalinqiyaad, waa hogaansan ilaahay loo hogaansamo. waxaa ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay gabadha muslimada waxaa la rabaa in ay tahay ruux, waxaa loo baahan yahay inay noqoto ruux shareecadeeda iyo diinteeda ku toosan, wixii ilaahay kaa reebay ka fogow, dhowrsoonow. nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa jirtay saxaabada ballan buu la galay, ballan uu gacan qaadi jiray. dadkii ballanta la galay waxaa ka mid ahaa dumarka. fii suurati almumtaxina aakhirkeeda ayaa ilaahay wuxuu ku sheegay qodobadii dumarka uu nebigu kula galay ballanta. idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. mu'minaadku hadday ku yimaadaan dumarkii ilaahay rumeeyey, nebi maxamedo haddii ku yimaadaan ayagoo ballan iyo beeca kugula galaya inaynan ilaahay waxba la wadaajinin, shirki iyo sixir iyo khuraafaad iyo ilaahay cid aan ahayn in la aado, wax laga raadsado, in aynan samaynaynin hadday kuula yimaadaan,
walaa yasriqna inayna waxadaynin, tuugnimada inay iska daynayaan, walaa yasniina inaysan sinaysanaynin, oo jidhkooda iyo sharafkooda ilaalinayaan hadday kuula yimaadaan inay ballanku kula galaan, walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, been abuurad ya cirdigooda iyo sharafkooda inaysan meel kaga dhacaynin hadday kuula yimaadaan inay beeca iyo ballan kugula galaan, walaa yacsiinaka fii macruufin, wax wanaagana ood amartayna inayna kugu caasinaynin oo kugu khilaafaynin arrimaha hadday kuula yimaadaan, fabaayichunna ballanka la gal baa la yidhi dumarka, wastakfir lahunna allah, ilaahayna dembi dhaaf u weydii baa la nabiga sal alla alay wasalam. Marka qodobada asaasiga kuwaa waay ruuxu towxiid shirkiga inuu ka fogaado, gabadha muslimada inay jirkeeda ilaaliso, xoolaha ay cunayso inay xaaraanta ka ilaaliso, tuugnimada iyo khiyaanada iyo wixii lamid a, cifadeeda iyo sharafkeeda inaad ilaaliso. Waa kaad aragteen fii suurati nuur iyo suuratu laxzaab sida loo ilaaliyey gabdhaha muslimaadka sharafkooda, dhowr soonaanta laga soo bilaabo guriga iyo aadaabtiisii, marka la gelayo salaanta guriga inaan laysku dhex tuurin, yaa intaad dhex istaagto hooddi inaadan ka bilaabin, guriga kor soo gargaracdo, soo salaanto markaad soo gelayso aadaabtii guriga lagu soo geli lahaa. Kadibna allah tabaaraka watacaala wuxuu ka hadlay indhaha in la laabo, raggii baa lala hadlay, dumarkii baa lala hadlay, iska dhaaf zinada iyo xumaantu inay dhacdee xataa irid kale oo kasta oo lagu gaari karo yaa la xidhay, indhihii baa la xidhay, waxaa indhaha laaba, xumaanta ka laaba, astur baa la faray dumarkii inay xijaabkii iyo asturka qaataan, ziinadoodii iyo quruxdooda inayna banaanka dhigin, walaa yubdiina ziinatahunna, inayna quruxdooda banaanka geynin, ama xubnaha jidhku meeluhu u quruxsan yahay ha noqoto, ama ziinada iyo quruxda jidhka la saara ha noqoto, dahabka, indhakuulka, waxyaalaha la midka ah, yacani wax weye inaysan banaanka u bixinin. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, waa laga hadlay, waa laga hadlay, waa lagu dheeraaday fii suurati alaxzaab, sidoo kaleeto waa lagu dheeraaday. intaa waxaa la ilaalinayaa cifada iyo dhowrsoonaanta gabadha muslimada, karaamadaada iyo sharaftaadu ilaahay agtiisa aad ku leedahay waa inaad dhowrsoontahay. marba haddaad wasakhowdo oo jirkaagu wasakhowdo, sharaftaada ku ciyaarto, ood gogoshaada wasakhayso, ilaahay agtiisa tabaaraka watacaala hawl culus baa taalla. marka waa midda keentay in la yidhaahdo guryahana ha la ilaaliyo, guurka loo banneeyey oo la yidhi ha la fududeeyo, muxuu ahay loo xarimay rag haweenay iyo nin ajnebi kalaa inay guri isugu isla cidlaystaan, leanna shaydaan baa saddexeeya. waa midda loo diiday safarka maxram la-aanta ah, waa midda loo diiday rag iyo dumarku inay isku dhex darmadaan. waxaasoo dhan shareecadeennu waxay ilaalinaysaa wax qiimo badan ku fadhiyo cifad iyo dhowrsoonaanta. arrintaa marka waa muhim. xijaabka ayaa waxyaalaha muhimka ah ka mid a oo ilaahay qur-aanka kariimka inagu faray, oo aayada qur-aana ku cad, ya ayuha nabiy qul liaswaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. asturkan iyo xijaabkani wax wadaad la yimid ma ah, wax wadaad keenay ma ah, waa wax rabbi amray, rasuulkiisu sal alay wasalam ina amray. aayaadkaasi markay soo degeen xijaabka ka hadlaya, dumarku saxaabadu markii hore lama farin, mayna xijaabnayn markii hore, laakiin aayadaha xijaabku markay soo degeen oo ay aayadihii guryahooda ugu tageen, subaxdii gabadhaan xijaabnayn kama soo bixin, muxuu ahay guryaha kama soo bixin, say durba u amar qaadan jireen. xijaabku marka waxay waa astur, waa astaan iyo calaamo ku tusaysa qiimo badan ku fadhida waa. sidaas daraaddeed bay gaaladu maanta dagaal adag kula jiraan xijaabka, dagaal adag. miyaad aragtay Faransiiska iyo dowladahan muxuu ahay reer galbeedka, gabadh xijaabkeed bay dagaal kula jiraan. sababto wax way xijaabku wuxuu ka turjumayaa macno weyn, xijaabku wuxuu ka turjumayaa dhowrsoonaan, xijaabku wuxuu ka turjumahayaa mabaadii ka dambaysuu ka turjumaya, mara keliya maaha, mara keliya maaha. saas daradeed shaydaanka cadow la ah, shayaadiinta insiga cadow la ah, inkasta oo xumaanta jecel ayaa xijaabka cadow la ah, inta wanaagga jecel allah tabaaraka watacaala iyo inta wanaagga jecelna way jecel yihiin asturka iyo xijaabka iyo mujtamac dhowrsoon iyo guri dhowrsoon iyo bulsho dhowrsoon iyo gabadh asturan iyo waa wax qiimo badan wey. marka asturka ku dadaala, asturka aada ugu dadaala, xijaabkana ku dadaala,
guryihiina markaad ka baxaysaanna idinku xijaaban oo asturan ka baxa insha allahu tacaala, aada soo danaysanaysaan biidni illahi tabaaraka watacaala. xijaabkaasi waa muhim, shuruuduu leeyahay xijaabku, hadda kusii dheeraan mayno, laakiin ilaahay wuxuu inagu barakeeyey gabdhaha soomaalida ah, dumarka soomaaliya, hooyooyinka, xijaabkaasi qiimaha badane meel walba la marayno, qurbaha iyo meel walba astaan inoo noqday, ummado badanna inagaga daydeen. khayr allah idin siiyo, ku dadaala insha allahu tacaala. runtii muxuu ahaay dacwada iyo diinta faafinteedu waa waajib ka mid a waajibaadka loo baahay inaan isu taagno. gabdhaha wax garanaya oo diinta yaqaana dumarka waxa baraan, gabdhaha diinta fahansan dumarka dacwadooda ha ka howlgalaan. diintoo la faafiyo dadka loo sheego, midda lunsan lasoo qabto, midda qaawan la asturo, middaan salaada tukanayn salaada tukan la yidhaahdo, lala saaxiibo lasoo jiido, waa wax qaaliya. waa shaqadii ay ambiyadu qaban jireen. ilaahay hadduu jiro shaqo ka fiican middaa iyada ah, rusushu u dhiibi lahay. shaqada ugu qiimo badan oo adduunka laga qabto waa inaad ilaahay shaqaale u noqoto, ood ilaahay tabaaraka watacaala diintiisa ka shaqayso, oo dadka gaadhsiiso, ummadda hanuuniso, oo allihii abuurtay addoommadan aad ku soo xidho. yaa saas daraaddeed ba allah tabaaraka watacaala shaqadaas wuxuu u diray mu'miniinta rag iyo dumarba. walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi, mu'miniinta ragga iyo dumarkuba ayagaa isjecel, waa walaalo, way isxigaan, maxay qabdaan? ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, wanaaggay faraan, xumaantana waa reebaan. shaqo ragga keliya u taalla maaha, mujtamaca dumarka oo hadda ragga aada uga badan, waxaa la doonayaa inaad dhexdiina ay ka soo baxaan gabdho ducaad ah, gabdho dadka khayrka bara, gabdho khayrka guryaha khayrka ugu yeedha, gabdhaha wax islaaxiya wayna jiraan. kulliga waxaa la doonayaa inaynu hawshaasi isu kaashanno oo islaaxa isu kaashanno. waad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii aad ku lahaan jirteen mujtamacii hore. ciddii ugu horreysay ee nebiga sallallahu calayhi wasallam markii malakul jibriil u yimid oo aayadihii ugu horreeyay qur-aanka lagu soo dejiyay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayadaha ugu horreeya markay kusoo degeen ciddii nebiga garab istaagtayay ahayd. waxaa ugu horreysay cid garab istaagto nebiga rumaysa khadiija u horreysay, khadiija u horreysay, laanna xadiidka bukhaariga sida ka muuqata cid kaleeto nebigu u tegay ma jirin. markii malakul jibriil u yimid oo layara ciijiyey oo layara camajuujiyey, asagoo ordayo nebigu soo baxay sal alay slam, waa kii khadiijo kasoo duldhacay, ay yidhi zamiluunii zamiluunii, khadiija naftaydaan u baqaya iddada, isagoo nebigu sal alay wasalam argagaxsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. markaasay khadiija yacni wax weydaday, kadibna maxaa dhacay bay tidhi, warkiibuu u sheegay, way dejisay. marka waxay ku tidhi maya kallaa wallah laa yukhzika allahu abada, ilaahay marna ku hoojin maayo, maxaa yeelay wanaaggiis, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ayay ka qaadatoo tidhi marna ilaahay ku dayici maayo, kuna hoojin maayo. intaa mayna ku daynina way kaxaysay, nin oday ahaay oo ilmaadeer ay ahayn waraqa la dhihi jiray u geysay, waxay tidhi bal ninka wiilkan adeerka aad u tahay, dhegayso warkiisa. qisadu way dheeraydee, gabadhii ugu horreysay nebiga rumaysay bay ahayd, rumayn keliyana oo isgarab taagtay, si u garab taagnayd nebiga sal alay ku geeriyootay. sanadka ay dhimatayna waa sanadka loo yaqaano caamul xusniga, waa sanagii murugta, culays badan baa nebiga soo fuulay sal alay wasalam, maxaa yeelay garab bay u ahayd, gunna way u ahayd, salka nebigu ku fadhiya ahayd. dowrkay lahdaawe marka dumarku dowr muhim iyo kaalin muhimay ku lahaayeen diintan ilaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, siduu saxiix bukhaari ku yaalla, rasuulku sal alay wasalam malakul jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi maxamedow, waxaan wadaa salaam khadiijo igu salaan, salaan rabbigeed aan ka wadana iga gaadhsii, salaan rabbi ka socota oo khadiijo ku socota gaadhsii anigana igu salaan. waxaa kaloo la socotay waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan, oo aan buuq lahayn, oo aan qaylo lahayn, oo aan dhib iyo rafaad lahayn. nebigu sal alay wasalam khadiijo u sheegay, khadiijoy malakul jibriil baa ku salaamaya, salaan rabbina waa ku wadaa. markaasaa waxay tidhi ya rasuul allah, ina allahu wasalaam wa calayka wa calaa jibriil assalaam. bal su-aashaa aada isu weydiiya,
والروح كليا انت احاديث النبي كسو ارتي انت ان اركاي او سلام ربي او سمد تدبد سم كركودا كتيمت ملك جبريل لو سو ديبا او سيده سلام تاسي لو كيناي واي وا خديجه صوت محي هيد دوركي كالنتي اي كل هيد دعودا اي دينتن اسكربتها كده مركا بوسكاس بوسكي عائشه بوسكي ام سلمه ام سليم صحابيات كي نبي قرب استاجي صلى الله عليه وسلم ومدن كلها أبالك وين كلها دورك سقاطة إن شاء الله تعالى ودعوة يا خير كمجتمع نحدي سالوقفا فيه وصلحي هشيسين تكشقية وقريها خلافك قليه خلافك وضا إنا دي تشيسان اسكو ضياء انت بدن دمركو ميد مركي اي نينك هذا اسكو دعان وعلى لصفتا وانا لسيل لقويا يا ولا سيل لقويا بلا يلوسي أخريا سيدا صح دا واحد وإن لدتشيو قولي لنا نقولك هسكدو منين نو خلاف كوا إسكتشرا يا لبدي وده تشوك تبوا إسكود عن لكن ولا شو تنازلها لا تصم حكا دلنا كره دي قولي يعني بربرو يعني واحد يدتشين بيوبانده قريها إصلاحية يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم يعني واحد يعني إن أن نحن إصلاحنا مدى نحن الله إصلاحيو متك جاهل كاو حلا برو مدى النمسان الشيطان كو قاتل لغا سوريدو يا دكسية لغو سوحيرو علماء لغو سوحيرو نرشي هذا اللي هكاتشيو آد بي مهموته الدال على الخير كفاعله روح ذاتك خير كتصاي كالسمييب لمده لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر نعم إن إلهي هال روح الصواب كاقر لغا هنونك أدق عاد هنونيس وهنون كيس الصواب كاقر لغو أدونك حولها يالا قرقروح ذا بدن دلالة يكاقر في عمته كيلا ميت كيس عس قرقروح ذا بدن إعادك الله تعالى وحكى قيمة بدن هل روحه إلى تكوك وليست هنون كيس وذي يدعوك صواب النقط مركا إنك نحذينا كمجتمع مسلم أهان صومالي أهان وحال الدولة ينتين نقافنا إن نؤقذ بنا مجتمعا أن نكون نحن اللي قال ذا إن إيمان كهلين توحيد كهلين إن نسكد إن نصو إسلامنا دين تسوق لنا صو إصلاحنا خير كو صبيرنا سيانو قبت بعدنا مستقبل مدو أو إنت قال ذا نصو بارك الله إذن بركيو إلهي حقوق دي سنة أن كد دالو حقوق ذا آدمهنا إن شاء الله تعالى نحذينا يددك كلن درس كلنا هيبا أي نكد دالو بإذن الله تبارك وتعالى dad gala iyo qoysas gala iyo mujtamaac gala baad ku dhaxnooshiin dhaqankii akhlaaqda wanaajiya yani mar walba oo dhaqankii iyo akhlaaqdiina wanaajisan daacwo way dadkaas waa iska soo ilmo islaam ee diinta jiclaanayaan yani wax weey in badan oo kamid diintu waxay ku faaftay akhlaaq wanaagsan marka akhlaaqda wanaajiya dhaxdiinana wanaajiya ummadaha idin la loolay insha Allah ta'ala dhaqanka u wanaajiya si ay sabab ugu noqotaan inay soo islaamaan وإلهي تبارك وتعالى عذاب إني كبد بعدان صوب إذن كرنقو توفيق ده الله نوافجيو إلهينا تبارك وتعالى كوا صالحين ومصلحين هين كرنقو صالحات مصلحات إلهي تبارك وتعالى إذن كرنقو خير كان الله نوافجيو دينتي وناك أن الله نغسقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.